Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta waxay magacaabay guddiga doorashooyinka ee gobolada Waqooyi Soomaaliya iyadoo la xeerinayo lana tixraacayo heshiiskii madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda uu hoggaamiyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa ka go'an qabashada doorasho lagu qabto xilligeedii sida ku cad barnaamijka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay horgeysay baarlamaanka, baarlamaankuna waa ansixiyey. Magacaabiddu waxay u qoran tahay sida tan: magacaabidda guddiga maamulka doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda Somaliland. Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 99-aad iyo qodobka 100-aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay habraaca hirgelinta heshiiska siyaasadeed ee ay si wada jir ah u gaareen madaxda dawladda federaalka iyo madaxda dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka 1 Oktoobar 2020, ee hagaya dhismaha guddiyada doorashooyinka dadban ee 2020-2021. Marka uu arkay qodobka 3-aad ee habraaca hirgelinta heshiiskii siyaasadeed ee ay saxiixeen madaxda dawladda federaalka iyo madaxda dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo qeexaya in guddiga maamulaya doorashooyinka Somaliland ay soo magacaabayso xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markuu la tashaday siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada Waqooyi ee Somaliland, qodobka 1-aad magacaabid, Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu magacaabay guddiga maamulaya doorashooyinka xubnaha labada aqal ee ka soo jeeda Somaliland, magacyadooduna hoos ku xusan yihiin: 1. Khadar Xariir Xuseen, 2. Sundus Ibraahim Cali, 3. Axmed Daahir Xasan, 4. Maxamed Cabdullaahi Jirde, 5. Cabdiraxmaan Cusmaan Aadam, 6. Zamzam Maxamed Faarax, 7. Najiib Xuseen Samaale, 8. Khadar Cabdalle Aadan, 9. Saynab Ismaaciil Xasan, 10. Ifraax Cumar Ducaale, 11. Umayma Cabdullaahi Ciise Good. Qodobka 2-aad, guddiga doorashooyinka xildhibaanada gobolada Waqooyi ee Somaliland waxa ay mas'uul ka yihiin inay qabtaan doorashooyinka xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, golaha shacabka iyo aqalka sare. Guddigan waxaa lagu daray 3 xubnood oo ay soo magacowday xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waafaqsan heshiiskii siyaasadeed ay saxiixeen madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka 3-aad, dhaqangalka magacaabidda. Magacaabiddani waxay dhaqangelaysaa isla marka uu saxiixo Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Fulin wacan, wabillaahi tawfiiq.